maamulka gobolka sool iyo kan degmada laascanood oo ay horeeyaan gudoomiyaha gobolka sool mayorka degmada laascanood iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka sool ayaa maanta taliska booliska ee gobolka sool ku soo dhaweeyey ciidamo boolis ah oo maamulka puntland ugu magacaawnaa degmada boocam ee gobolka sool isla markaana si rasmi ah ugu soo digaragtay kuna soo biiray ciidanka qaranka Soomaaliland gaar ahaan kuwa booliska ee gobolka sool maayorka degmada Boocame taliyaha qaybta milatariga degmadaasi iyo saraakiisha hoggaaminaysa ciidankani ayaa halkaasi ka hadlay. Anigoo ah maayorka degmada Boocame waxaan soo dhaweynay aanu wadnay ciidankii degmada Boocame ee kasoo xarooday ciidanka Puntland annagoo muddo hadda toddobaada aanu ku haynay degmada Boocame isla markaana aanu saaka ka soo kicitanay degmada Boocame waxaanu hadda ku sugannahay xarunta qaybta gobolka sool. Ciidankan tiradoodu waa 25 oo aad arkaysaan waa faylan yihiin. Waa ciidankii ka howlgali jiray degmada Boocame ee Puntland ka tirsanaa. Ciidankaas tiradiisu saan xaqiiqda ku hay waxay ilaa 230 bay ahayd inta rasmiga ah. Shalay waxaan filayaa wixii ka tirsanaa garowga joogay halkay ku soo wareegeen waxay ku soo wareegeen Boocame si kastaba waa loo galay. Ma aysan qaadan go'aankooda rasmiga ah ee macnaha lahaa bay ku socdeen. Waxaan filayaa dowladdu inay tixgelintooda u samayn doonto. Ciidankan waxa weeye waad aragtaan waa ciidankii saldhigga Boocame degmada Boocame ka howlgali jiray Puntland. Kabacdi waxaanu garowsannay inaanu ku biirno dowladda Soomaaliland kana mid noqonno. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka sool Axmed Cabdilaahi Cabdi, maayorka degmada Laascanada Cabdicasiis Xuseen Tarwale iyo guddoomiyaha gobolka sool Cabdiqani Maxamuud Jiir ayaa si wada jir u soo dhaweeyey ciidankan iyagoona tilmaamay in laga bilaabo maanta ciidankani ka mid yahay ciidanka qaranka Soomaaliland gaar ahaan kuwa booliska ee gobolka sool xuquuqda ay lahaayeen heli doonaan. Kolley maanta Soomaaliland guul bay u tahay. Waa degmadii ugu bariyeysay ugu dambeysay barina ugu xigtay ciidankeedii baa meesha maraya iyo madaxdiisii. Waa aad baan u soo dhaweynaynaa. Dalkoodii bay yimaadeen, dadkoodina way u yimaadeen. Sidaa darteed waa ku soo dhaweynaynaa Laascanood magaalada madaxdii gobolka. Ciidankaas maanta laga bilaabo, qof kasta waa la sawirayaa, askari kasta fayla waa loo sameynayaa. Maanta laga bilaabo xubin ciidanka booliska shimaliyeed Soomaaliland ka tirsan buu noqonayaa. Iyagana waxaan ka rajaynayaa waxa ciidanka Soomaaliland booliisku qabto wax lamida inay qabtaan iyo wax kasii wanaagsan iyagana ka rajaynaya. Ciidanka baaxadan leh ee ka soo wareegay maamulka Puntland ahaana saldhigii booliska Puntland ee Boocame maantana dalkoodii iyo dadkoodii iyo magaaladoodii ku soo biiray. Waxaan leenahay marka koowaad waad ii hambalyeynaynaa, marka labaad soo dhawaada dalku waa dalkiinnii, magaaladu waa magaaladiinnii, cidiid kama xigto. Kolley maanta soo wareegteen waxay ka bilaabmana xuquuqdii ciidannimo iyo waajibkii qof kastoo ciidana ku waajibay uunbaad la simantihiin oo aad lamid tihiin iyo degmada Boocame siday u horumarin lahayd. Kolley ciidanku Boocame buu ku noqon doonaa markuu hawliisa dee dhammaysto. Alin weyn oo taariikhiya sayna ognahay degmada Boocame waxay ka mid tahay deegaanada ugu muhiimsan gobolka sool. Hadday noqoto locationka iyo meesha ay ku taallo iyo hadday noqoto horumarka iyo degmada baaxadeeda iyo ballaarkeedaba, runtii jamhuuriyadda Soomaaliland sidii uu madaxweynuhu ballan qaaday marka hore waxaa ka go'an meel kasta oo ka mid ah taako kasta dhulkeena ka mid ah in nabadgelyadu gaadho, haddii ay nabadgelyadu gaadhana in horumarku gaadho. Maanta Boocame waxay ku tallaabsatay in nabadgelyadii gaadhay deegaankii nidaamkii iyo dowladnimadii si rasmiya ay uga taabogashay. Maamulkii degmadu shaqo fiican soo qabtay. Tumardaad gacanta Soomaaliland soo gasheen mushahar dambe aad waayeysaan ma jirto. Saacadda wixii ka dambeeyana ciidanka booliska ee gobolka sool baa ka mid tihiin, gaar ahaan degmada Boocame. Waa soo dhaweynaynaa.